بسم الله الرحمن الرحيم. مدن قدوم بي البانا هذا شرفت له حول ودينا اذا ما دام نغينا سوايا كل واحد السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وزير صاحب كاين واي لو كجرا اوف كورس دات كان سلام مايو وزيركم ما تسي هي سي واضح وفافاسن و نوغو كلا دغاي هيئتان مانت سيده اي تاي رونتينا اي دي يا شقديس وحا اسكلا وزاره دارما غودا و دلكا ميد كا دلناي انتا سودن وزاره دارما غودا ايا شقه كوله وحان ربا وحجر الا يو شن هي ادود او دلكا كميدا او حد حقت ددكا ارورنيس ميد وحانو مالينا اينا هوس تكتو وزارة دا بوستا دي ازگار سينتا ميد وحانو مالينا اينا هوس تكتو وزارة دا قرشينتا او ايضا استاتيستكا دا ايو مشنا الاي دي ايو داد ديگست ايه انتا سودان رونتينا وحالا عرورنا ايو حق حق تاسو اح قفكا دا ديسا دلشي ديسا ميشو كودا الشي اهل كيسا عرورتي سقرابي ديسا ايو انتا فاميلي سايسكا او ياي waxaa soo dhana waxay muhiim u tahay in la aruriyo oo la asturo oo gacan muhiim ah oo hawshaas xafidi karta ee gacanta ku hayso runtii waxaan jeclaan lahaa in inta soo dhana laga soo kala gooyo wasaaradaha iyo meelaha jiraan oo la isugu keeno wasaaradda arrimaha gudaha oo ayada iska leh sharciyada inay xogtan ku keydiso oo ay ku hayso waa muhiim in hal meel ama hal gacan loo dhiibo xaafada aan ka deganahay daaniga magaalada laba office oo labadaba ay ID ga ka shaqeynayaan oo xogta aruurinayaan ayaa midna bidixdiga jira midna midigtiga jira waxayna isu jiraan wax ka yar nus kilometer waa laba hay'adood labadaba waxay ka shaqeeyaan ID iyo xog ururin labadoodana waxay isu jiraan wax ka yar nus mile ama nus kilometer marka waxaan rabnaa in hal meel la isugu geeyo mid kale waxay muhiim u tahay sharcigan doorashooyinka iman doona in qof kasto la og yahay qofku yahay da'diisa iyo meeshu ka codayn karo iyo qofku codayn karo waxa kale oo muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed oo maalin walba ayagoo jidadka maraya ama qaraxa la kulma ama wiftada ay ku dhacdo oo ayagoo jidka ku dhintay la garan waayo ama ayagoo isbitaalka yaala oo xanuunsan xitaa la garan waayo oo ID iyo meel laga raadiyo la yahay ama markay geeriyoodaan kadib haddana la soo dhigo Facebook-yada iyo social media ayadoo la raadinayo qofkan qofka uu yahay cid garanays qofkaas hadduu jeebka ugu jiro ID isla markiiba waa ogaan karaa qofka uu yahay meesha uu ka soo jeedo iyo cidda isla markiiba lala xiriiri karo sharcigan wuxuu muhiim u yahay dalka waa soo dhaweynayaa waana ka shaqeynaynaa insha Allah ta'ala waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo xildhibaan nadiif iyo guddiga 14 qofood ahaa ee saxiixay waxyaabihii ku dhacay gabadhii walaasheen oo ninkeeda gubay xilwaan ciid doodas waa noo dambeysaa oo maasata sida arxan darada ahayd marka waxaan rabaa inaan sheego inaan ka mid ahay dadka saxiixay 14 ee ahaayeen in magaciiga cabdirasaaq cabdullaahi macalin uu 15 ku yahay ninkaas manaxahana in sharciga la horkeeno dowladda iyo sharciyadana la marsiiyo waxay xaq u leeyahay asalaamu calaykum